agaasimaha idaacadda reer Hargeysa Maxamed Saciid Maxamed oo xafiisti aan ku booqanay maanta wasaaradda warfaafinta gaar ahaan stuudiyaha koowaad ee reer Hargeysa. Maxamed Saciid, salaamu calaykum. isbedel weyn baa ka muuqda dhinaca stuudiyaasha sidii aan markii hore ku ogaa waa tallaabo horumar leh alxamdulillah. faahfaahin yar ma siin kartaa? waxa weeyaan stuudiyaha aad baa loo qalabeeyey xilliyada dambe weliba gaar ahaan dowladda cusub ee xukuumadda Soomaaliya cusub sida arkayso mixerkan uu jibin marka hore inkastoo mar hore la keenay haddana imika ku qalabeeyey stuudiyaha dib u habeyn fiican stuudiyaasha waa lagu sameeyey. waxaa kale oo la sameeyey tayeynta programmada idaacadda ka baxa oo tayadooda kor loo qaaday sida loo soo saaro oo soo saarayaasha la siiyey tababaro dheeraada. waxaa kaloo hadda socda tababar kale oo BBC-da oo gaar u ah idaacadda Radio Hargeysa soo saarayaasha barnaamijyadooda ama barnaamij soo saarayaasha iyo presenters-ka iyo broadcasters-ka ku jiraan oo maalin kasta ay qaataan kaas oo muddo socdo. waxaan u rajeynayaa horumar badan in Radio Hargeysa gaaro xilliga soo socda oo uu helo warqadayo xooggan oo gaara dalka dibadiisa iyo gudihiisa. kaas wuxuu ahaa Maxamed Saciid Maxamed agaasimaha idaacadda reer Hargeysa oo shabakada maanta somaliland.com kula kulantay stuudiyaha koowaad ee idaacadda reer Hargeysa.